Yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine. Çap. waxaan ka tirsan golaha wasiirada ugu horeeyay ee wasaaradda kuxigeenka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa halkaan oo ah safaaradda dawladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho waxay kaga qayb galeen 8 sano guuridii ka soo wareegtay markii uu dhicisoobay afgambigii dawladda Turkiga lala dhamaacsanaa 15kii bishii July sanadkii 2016kii mas'uuliyiintan oo khudbada ka jeediyay munaasabadda ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay maalintan leedahay Ra'iisul Wasaaraha Kuxigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga uu ka dhaxay xiriir walaaltinimo ay dadka Soomaaliyeed ku faraxsan yihiin maanta oo kale maadaama ay ahayd maalintii ay soo noolaatay dimuqraadiyadii dowladda Turkiga isla markaana shacabka Turkiga ay u midoobeen in ay dalkooda difaacaan isagoo sheegay in shacabka Soomaaliyeedna ay maalintan ahmiyad gooni u leedahay maadaama Turkigu ay ahaayeen dowladii ugu horreeyay ee Soomaaliya garab istaagay xilli ay adkeed in dowladaha caalamku ku dhiiradaan inay Soomaaliya waddankeeda yimaadaan waxaan kaloo rabaa inaynu iyana qirno taariikhda aynu wadaagnaa dal ahaan iyo dad ahaan ma aha mid ku bilaabantay safarka ma aha mid ku bilaabantay xukuumadan iyo tii ka horeysay waa taariikh durugsan oo salka ku haysa diin iyo mabaadi aynu wadaagno taariikh aynu wadaagno dhaqan aynu wadaagno iyo filashada aynu ka qabnay amaha soo socda iyo iskaashigeena ama aynu qayb ka ahaano caalam weynaha adduunka ama caalam islaamke inaynu wax badan ka dheehan karno kana dheegan karno sida dalkooda ay u horumariyeen inana ay wanaagayno la jiciin inahaas ayaan jecelahay markaa inaan ku soo koobo inaynu garab taagannahay waxa halkan ka muuqda culimadii Soomaaliyeed waxa ka muuqata baahidii baa mushtariga ma uuna ha dawladdii uun laakiin dad iyo dawlad ahaan baynu walaalaha garab taaganahay inana wax badan baynu ka baran karnaa ummadii marka ay madaxeeda kor u qaado oo ay isciseyso iyadu oo ay afkeeda iyo luqadeeda iyo dadnimadeeda iyo tayada ay leedahay ciseyso ayay caalamka ka muuqan kartaa marka halkaana wax badan baynu ka baran karnaa waxaan rabaa intan warkayga intaa ku soo koobo inaan u mahadceliyo safiirka oo halkan ku metelaya dawladdiisi dawladda dadka turkiga dalka turkiya iyo shacab weynahaba oo aan walaalaha nahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaan u maleynayaa hambalyadii u horeysay ee markii madaxweynahooda la doorteyna in aan uu madaxweynaheennu diray haddana hambalyo iyo garab istaag noor la taaganahay waa mahadsantii sidoo kale safiirka dawladda turkiga ibraahim yelmet ayaa isna ka hadlay muhiimadda ay maalintani leedahay isagoo sheegay in shacabka Turkiga ay dawladda Soomaaliya uga hayaan abaal sidii ay garab istaaga ugu muujiyeen How that fighting spirit comes from I have to take you to a historical history Don't worry it will not last long Historically, ancestors of modern Turks, they gradually immigrated from Central Asia, starting from the 9th century. Those nomadic ancestors of Turks living in endless steppes of Central Asia, as nomads living under harsh conditions, actually they developed natural skills for endurance, sustainability, and fighting capability. My ancestors, when they gradually immigrated from Asia to Middle East, they adopted Islam. Starting from the 9th century. And with such fighting abilities, after the adoption of Islam, this new blood, they started to become the sword and shield of Islam
words against against the foreign powers. هذا حفيد نور رسالة تيجي.